maayirka degmada Burco ayaa gaari cusub ku wareejiyay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland. Gaarigan ay ugu talagaleen wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ah mid ay baahi weyn u qabeen wasaaradda waxbarashada ee gobolka oo ka caawin doona xilliyada kormeerka ee dugsiyada iyo weliba adeegyo kale. ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh iyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, isagoona faahfaahiyey doorkay ka qaateen horumarinta waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxaan macaani wasiir kugu wareejinaynaa oo maanta aan ku guddoonsiinaynaa saddex iskuul oo aan u dhishnay wasaaradda waxbarashada. Gaarigan dhabarka iyaga taagan ee isaguna halkan jooga, markaa runtii waxyaabo badan oo wada shaqaynaya ayaa naga dhexaysa wasaaradda waxbarashada oo wasiir haddaanu nahay dowladdii hoosena ma aha uun kuma koobna. Maanta inta halkan aanu ku sheegnay saddexda iskuul iyo gaariga oo keliya kuma koobna. Waxaanu ku wareejinayna wasaaradda wada shaqayntoosaa naga dhexaysa, waxyaabo badan baanu qabannaa. Marka run ahaantii waxaanu doonaynaa inaanu sii labanlaabno, deeqahan waxbarashada siinno ma koobi karin. Saaka wasiirku waa safar, waxaan damacsanay saddex iskuul oo farta laga qaaday inaan ku wareejino iskuulka ADB-ga Guryasamo oo horena aan u sheegnay community-ga iska kaashanay oo afar fasal, saddex fasal iyo xafiiskii ah ee iskuulka Labiguun oo hore aan u sheegnay isaguna saddex fasal ah iyo Naqdhabeejo oo intaa in la-eg magaalooyinka la yidhaahdo Yurowe iyo xaafadda la yidhaahdo Koosaar Cali Xuseen iyo Aadan Saleeban waa ADB-yo iyo tuulo magaalada ka fog secondary-na ma leh. Waxay qasab nagu noqotay inu gaadhi u iibino, macadaalik soo gurno subixii duhurkana celinno ardaydii ay guryahoodu ku noqdaan. Basas baanu iibino imika u shaqeeya. Waxaasoo dhan waa dee waxaa waajibka nagu ah inaan u qabanno ummadayada aan mas-uuliyadda ay naga saaranta. Aanu isku dugsiyada hoose dhexe gaadhi lagu kormeero oo howlaha fududeeya oo halkii kormeeruhu lugayn jiray hadduu doono oo iskuulladu lugayn jiray, maanta aan lugaynine subixii inta lagu qaado kormeerka baabuurkan lagu qaado lagu geeyo inaan baabuurka ku wareejino saaka ee wasiirka. Waana ku wareejinaynaa ballanqaadkayga waa kaas oo waa ka run sheegnay. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa kii naanfaca in anfaca cidal markaa loogu deeqiyo anfaca inuu Ilaahay ka yeelo. Gudoomiyaha imtixaamaadka qaranka Soomaaliland Daa'uud Axmed Faarax iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco. Gaarigii maalintii halkan shirka ku jirnay buu maayirku ballan qaaday. Horena waanu ogeyn runtii inuu kaga dhabaynayo iminkana uu hor yaallaaba. Waana wax aad iyo aad iyo aad aan uga mahadnaqayno, sababtoo ah arrintaa kormeerku waa meesha keliya tayeynta. Marka lala taye laga hadlayo, kormeeruhu waa ninka keliya la rabo inuu kalaaska tago. Annaga qudhoo dhinac buu naga anfacayaa imtixaanka marka la qaybqaybinayo. Baabuuro aanu si yaroo loo kala u kireynaynay waxaa laga yaabaa inaan ka raysanu naga anfaco. Marka waxaan leenahay maayir, horena waxtarkaaga waa u ogeyn, haddana runtii waxa weeye aad iyo aad iyo baan uga mahadnaqaynaa. Welibana waxaa muuqata kolkaanu hoos isku wareysanay, yacni guddoomiyaasha waxbarashada warbixin ay bixiyaan waxa weeye waxaad ka mid tihiin yacni qolada koowaad ee aad iyo aad gobolkooga uga mahadsheegta runtii. Oo waxbarashadu aad iyo aad qaar qolona waa la iska arxantahay, waxaa la walaa halka wada shaqeynteedu way liidata. Iskuullada aad dhisteen, deeqda aasaysaan, had iyo goor la garab taagan tihiin iskuullada iyo wasaaradda waxbarashada iyo Ilaahay haddii ku reeya gaarigan imika bixinaysaanba aad iyo aad bay wax uga tarayaan aqoonta iyo tacliinta waxbarashada, gaar ahaan dadka IDP-da ah ee ka fog magaalada ka durugsan een iskuullada lahayn ee basaska u iibiseen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa, wasaaraduna idinku soo dhoweynaysaa, idinku mahadnaqaysaa. Markaynu gaarigan ka hadallo, sidaa la sheegay, kormeerku waa arrinta ugu horeysa ee waxbarashada lagu hubiyo weeyaan. Markaa kii lagu hubinayay in ay joogaan oo ay ka soo baxayaan waajibkoodii waa in gaadiidkana loo kale loo helaa. Aad iyo aad meel weyn, kaalin weyn buu ka buuxinayaa waxbarashada.
daaqaha kale ee aasaysan waxbarashadoona iyadana ognahay aad iyo aad baa ugu ammaanantihiin waanu idinku mahadnaqaynaa mahad cali goodir star tv